assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ku soo dhawaada waa channelkii walaalkeen maxamed deeq ee waxaan rabaa insha Allah inaan wax yar falanqeyn ka bixiyo ciyaaraha dhici rabo insha Allah weekendiga kuwa premier league ee inta badan alaab aan ka hadlo ee ciyaarahaas ee waxaan rabaa inaan macnaha saadaalin yar aan ka soo biyo ee inkastoo laba ciyaar oo adag ay dhacayaan laakiin kuwa kale ay xogaa ka yara nugul yihiin labada ciyaar ee rabna saadaalin yar inaan ka soo biyo waxa waa ciyaarta Man City iyo Man United oo suba Sunday-da dhacayso ciyaarta kale ee rabna inaan ka hadlo waxa waa tan London Derby la dhaho ee wada ciyaaray rabaan Arsenal iyo Tottenham guriga Arsenal lagu ciyaarayo ee wax yar macnaha waxa rabaa inaan labadaas ciyaar falanqeyn yar ka soo biyo marka hadii channel-ka ku cusub tahay please fadlan subscribe like and share isii suubi hadda hore ila si joogtana waan kaaga sii mahadnaqayaa marka waxaan rabaa ciyaarta Sunday-da dhici rabto Man United iyo Man City inaan gadaal aan marsado laakiin aan ka hadlo Saturday-da dhacaysa ee London Derby-da ah Tottenham iyo Arsenal guriga Arsenal lagu ciyaarayaa inkastoo labada naadiba micnaha ay la daala dhacayaan injury fara badan oo soo gaaray marka international-ka wada aadeen haddana ciyaarta ayada way adag tahay Arsenal iyo Tottenham guriga lagu ciyaaraya maadaama gurigii Arsenal uu yahay goorme Tottenham ugu dambeysay gurigaas ay ku badiso waxa ugu dambeysay 2010-kii ugu dambeysay 20 sano ka hor ugu dambeysay Tottenham Arsenal ma ka badisaa mise kama badis way ka badisaa ma ka abood badanta way ka abood badantahay laakiin micnaha waxa jira waxay tahay guriga lagu ciyaaraya inkastoo uu yahay guriga Arsenal Imaraat awood mu ku leedahay Tottenham gurigaas ay ku badin karto ee Arsenal macnaha ciidda ku dari karto Arsenal daaficeeda ee afarta oo ka dhigta first choice Arteta hadday dhammaantood wada ciyaaraan Arsenal way adkaanaysaa sidii gool looga dhalin lahaa okay ma fududahay naftigeeda in micnaha Tottenham gool laga dhaliyo ayada naftigeedana mid fudud maahan taasoo u sababeynayo coachka Tottenham waa nin adag waaye waa nin micnaha fahmay sanadkii hore barkii soo imaaday hadda oo haddana uu 7 ciyaar soo ciyaaray kaalinta labaadna uu ku jiro dhibcaha ay kala haystaan Man City Arsenal 18 iyo 17 ay kala tahay marka ciyaarta Conte si looga badiyo way adag tahay waxaa la isku dilaa waxay tahay experience la isku dilaa experience coachka hadduusan lahayn ma garan karo ninka ee ka jiifto ma garan karo ninku ku bilaabayo ma garan karo booska u baahan yahay macnaha in uu wax ka bedelo banaanka soo fadhinaya ciyaarta banaanku ka daawanaya sida dadka macnaha shaashadaha ka daawada camal ninka coachka laakiin nin experience leh hadduu yahay qofkaas coachka macnaha leelinayo naadiga asaga waxaa macquul gal ah inuu wax weyn ka bedelo macnaha ciyaarta ayada marka labadan coach marka la is barbar dhigo waxa experience leh coachka Tottenham laakiin Arteta way ka go'an tahay seasonkan haddii uusan micnaha qaadin koobkan Premier League in uu marna seereynin positionka labaad iyo kan saddexaad ma dhahay kan afraad midka labaad iyo midka saddexaad waxaan u leeyahay Liverpool lisma oran karo wadi micnaha gadaale u dhacday Man City iyo Liverpool iyo lambarka kale Tottenham Arsenal Man United Chelsea uu ka dhaxeeyo kan saddexaadii kan afraad marka ciyaartan way adag tahay saadaalin inaan ka bixiyo inkastoo isleeyahay maadaama micnaha advantage-ka ay leedahay Arsenal oo gurigeeda lagu ciyaarayo waxaan micnaha kusoo gabagabeynayaa ciyaartaas ka hadalkeeda inay Arsenal badineyso taas halkaas uga baxayaa waxaa kaloon rabaa inaan micnaha wax yar dusha ka maro Man City iyo Man United Man City gurigeeda lagu ciyaarayaa laakiin Man United maadaama away ay ciyaareyso last year away ayay ku fiicneyd markii loo fiiriyo gurigeeda laakiin hadda waxa weyn baa iska bedelay marka coachka Man City ee Man United hadda u hayo nin la sahlansan karana ma 11 first choice ula soo baxay ninkan haddii micnaha labada nin ee dhexda uga ciyaara Casemiro iyo Eriksen aan la iska qabanin Man United naftigeeda micnaha si sahlan loogama badinayo waxaan isleeyahay ciyaartaas way adag tahay guriga Man City maadaama lagu ciyaarayo Man United daaficeeda wax weyn bay ka bedeshay ninka Martinez ay dhahayaan Veron oo form noqday Dalot oo micnaha lama tuugiisa xoreystay booska saddexaadna Marche Malaysia miya nin lahaayo waxaa la keenay gaajiciyaar
lugta lugta ma dhigaayo dag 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 dabada horta waa ka adagtay macnaheedu Man United ee waxaan kaloo maqlaa suuqa maalmahan in digaay cirka loo fiirin rabo January ee la keen rabo macnaha een koen goolhayaha ee Everton haday keenan ka kabas iyo daranbo January marka Man United iyo Man City yaa badinaayo aniga waxa ila tahay Man United iyo Man City inay Man City badinayso laakiin ha laga badiyo si sahlan oo sakiran looga badinaayo Man United inta markaan oo gudbin macnaha labada ciyaar ee Saturday iyo Sunday ee dhici rabo waxaan kaloo rabaa in aan hadalkayga si raaciyo in October hadda galnay October waxaan u maleynaa klubyo hore aan uga hadlay ee saddexda coach oo kawaanka saaran ee la is oran karo macnaha in October haday wax ka bedeli waayaan sida qaabkay wax u wadeen saddexdaas ee ka soo qoray saddexdaas coach mid kood hawada lagu cunaya coachka Aston Villa coachka Leicester City iyo coachka West Ham Moyes haddii saddexdaanin qaabkay wax u wadaan ee wax ka bedeli waayaan saddexdaasni naftigooda hawada lagu cuni doonaan aaminsanahay waa Aston Villa waa West Ham iyo Leicester City ila daawada ila eega ilana fiiriya macnaha saddexdaas coach mid ka hawada lagu cuni doono insha Allah wabillahi tawfiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu jaanaka kiina waaye iniga ayaa iskale waxbaa ka xasdina liketa iyo subscribe-ka iyo share-ka.